بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدنى دون سلامي والله دمانتين ميلك صدنو دعالي دا أدفت شوكتان أدنى دون سلامي إن dadka igu cusub ma aragtay soo dhawaada walaalayaal dadkii hore ila joogay iyo daawadayaashayda ma aragtay qaaliga ana aad baan ma aragtay idin salaamaya oo idinkaga mahad celinaya saad markasta aad igu xiran tihiin barnaamijyada kala duwan way caawa waxay macalaamid una hayso waxa weeyaan kulay dabcan dadkii la socday ee igu xiran channelkayga ma aragtay فيديوغا ugu dambeeyay waxay noo mareysay qaybta caruurta ayaan ku socday maalmahan waayo marba diirada meel baa la saaraya sooma marka qaybtii caruurta ayay mareysay waxaan ka soo hadlay ilmuhu markuu dhasho uu sabiga yahay ilaa ma aragtay ilaa sanad uu ilmuhu ka gaarayo ayaan hore uga soo hadlay marka waxaan rabaa halka inaan ka qabto caawa ilaa 5 sano ilmuhu intuu ka gaarayo inaan isku daba xiriiriyo ayaan rabaa haddii ilaahay yiraahdo way kuleyto hooyo waliba si ay wax u korsato iyo si reerkeeda ay u maamulato way taqaanaa wayna leedahay dadkuna isku mid maaha laba qof oo walaalo ah ayaa qof walba ilaahay uu siiyay aqli gaar ah iyo fikrad gaar ah iyo karti gaar ah iyo garasho gaar ah oo waayo shanteena afrood ayaan basinaynba sooma waaye si kastoo ahaataba anigu wax badan ayaan qurbaha joogay wax badanna waan soo joogay waxyaabaha igu kalifay inaan soo gudbiyo ma aragtay barnaamijyada noocan oo kala ah oo ma aragtay xagga bulshada ah haday wacyi gelin tahay haday tahay ma aragtay siyaabo kala duwan oo waxyaabaha igu kalifay runtii hooyo hadaa tahay jirkeeda Ilaahay already u sarifay oo ma aragtay caruur korsatay ama hadeerba korsanaysa kullay adigoon baa yani nintuu waxa la yiri soo saaxay isagoon baa yaqaan laakiin markasta caruurtu way dhalataa markasta qoysas cusub ayaa abuurmo oo ma aragtay dhasha oo markaas ma aragtay dadku isku lagal ma aha dad hadeer iyo ka dambaba guursan doona ayaa ma aragtay jira oo yani wax meelay ay ka bilaabaan aan garanaynin qurbuhuna uu iska adag yahay runtii xaqiiqatan caruur korinta qurbuhu aad iyo aad ayuu adag yahay oo qofkii yiraahdo waa easy wallahi been ayuu sheega way markaan barnaamijkii u soo noqdo waxa weeye ilmuhu sida aad u tarbiyadaysid hooyadu sida ilmaha u tarbiyadayso buu ilmahaasi noqonaya marka uu bulshada uu dhex galo marka hooyoy adiga ma aragtay ilmahan dhalay xaqiiqatan aabuhu wuxuu og yahay wuxuu qabto ayaaba wax badan ba aan ahayn hooyada ayaa markasta la doonayaa oo yani caruurta ku xiriirta ilmuhu waa la sheegay ma aragtay jaraa'id badan ayaa qoray waana siday tahay ilmuhu marka uu dhasho ilaa 5 sano inta uu ka gaarayo noloshiisa waa inta ugu muhiimsan xaqiiqatan waayo ilmihii markaas wuu ababayaa oo hooyada jacaylkeedii iyo ma aragtay xiriirka iyo connectionkoodii iyo barashadii waa marka ilmuhu ay ma aragtay ay abuuranto wax badan ayaa noloshiisa markuu qof weyn noqdo ama reer leh ama qof weyn uu noqdo ma aragtay ay yani ka saameysaa xagga noloshiisa qofkii intaa waayay oo intaa arag kullay baa garan karaya hooyadu iyo ilmuhu waa xiriirka iyo jacaylka ugu badan ee soo ma aragtay ka dhaxeeya weeyaan ilmuhu markuu dhasho ilaa intuu 5 sano ka gaarayo runtii xaqiiqatan qofkii intaa waayana noloshiisa ma aragtay noloshiisa dhan buu waayay anigu aan oran karayaan waayo wax laga sheekayn karaya ma ahan hooyadu waa markay iyo ilmaheedu isfahmayaan oo ma aragtay wax kasta waa markay yani noloshooda iyo connectionkooda iyo xiriirkooda iyo jacaylkooda iyo wax walba ay runtii u bilaabayaan way waa nolol aad u qurux badan qofku Ilaahay ku simo oo u garto inuu hooyadii la koro 5 sano noloshiisa u horeysa oo qof aad nasiib u leh xaqiiqatan waaye ilmihii marka uu sanad gaaro ilmihii waxyaabo badan baan ka soo hadlay waxay inoo mareysay ilmihii ma aragtay wuxuu bilaabayaa hadaaq yar iyo inuu ma aragtay socod u talaabsado in cuntadii uu ilmihii ma aragtay ilka u soo baxo inuu calaarin karayo wixii aad siisid aad ku day karaysid uu qaadan karayo ayay inoo mareysay waaye marxalado badan oo kala duwan
ayuu ilmuhu marayaa ilaa inta uu 5 sano ka gaarayo oo xaqiiqatan dadkeenu iyo dad badanba waxay u maleeyaan inuusan ilmaha waxba fahmaynin ama ilmaha waxba loo sheegi karaynin ama ilmaha uusan waxba garan karin bay u maleeyaan runtii waa marka ugu horeysa ee ilmuhu garashadiisu ay maaragtay ay bilaabanto weeye ilmuhu markay maskaxdiisu fresh ka tahay waa marka wax kasta ilmaha lagu ababin karayo uu baran karayo weeye waaya ilmihii markuu marayo process kala duwan adigii qurbaad ku nooshaa ama ha ku noolaan labadaba waa isku mid laakiin qurbahan baa dee sii daran dabcan waayo waddankiiba dee iskuulaad iyo wax baa la geli jira marka ilmihii waxaa dhacaysa inaad ilmihii tarbiyadaysid ayaa la doonaya oo ilmihii sii carbiyaysid si uu hadhowto ula qabsado iskuulkii waa ilmahan markuu 5 sano gaaro waa ilmo iskuul aad ku qori karaysid oo galaas dhan oo caruur ka buuxdo isaga la da-ah wiilal iyo gabdhaba ayaad dhex geynaysaa oo maalintii oo dhan la soo joogayaa meeshii macallin baa jooga sharci baa jira marka ilmihii waxaa la doonayaa inaad diyaarisid oo ilmihii oo diyaarsan marka 5 sano markuu ilmuhu gaaro iskuulkii ula bilaabmo oon iskuulkii lagaa soo wicin oo ma aragtay maalin kasta wicis iyo call taagan iyo dacwo aadan ma aragtay arag ayaa la doonayaa sooma qofku hadduu shaqeeyana wayba kasii xag jirta oo dee maalin kasta qof iskuulka inta laga soo waco laleeyahay ilmahaagiibaa ma aragtay dadkii dilay ama ilmahaagiibaa aanu fariisi weyn ilmahaagiiba aanu qaban kari weynay dacwo dee shaqadaadan baad ku loos karayn kulley qofkii shaqaalan baa garan karaya marka hawshu hawl yar ma aha haddeer iyo dan marka ilmihii ayaa la doonayaa inaad si wanaagsan oo saxa aad u ababisid waaya ilmihii sanad baan ka bilaabay aan ka qabanayaa sanad ilmihii buu soo gaaray sooma ilmihii oo hadlaya ilmihii oo cuni karaya ilmihii oo ma aragtay socon karaya ilmihii oo hadaaqaya oo markaa sheekadiinu bilaabmayso waaya ilmihii waxaa la doonayaa inaad qol u samaysid ama meel u gaara guriga isaga gooni aad ilmihii uga dhigtid waxaad usoo iibinaysaa buug ayaad usoo iibinaysaa oo ilmihii maaragtay u akhristo oo nambaradii iyo maaragtay alfabetadii iyo waxaasoo dhan iyo sheekooyin iyo buug ayaad meel shelf intaad guriga u dhigtid ayaad u saaraysaa sooma waaya halkaas waad dhigaysaa halkana waxaad dhigaysaa tooyadii iyo wixii ku ciyaaraya ilmuhu da-diisa marba stateka uu joogo ayaad halkana aad u dhigaysaa sooma waaya ilmihii xagga cuntada iyo xaggaas dee kulleyba ilmahan bay ku xiran tahay taas adiga hawsheeda leh ma aragtay taasi waa gaar marka anigu waxaan ka hadlaya xagga tarbiyadda iyo xagga ilmaha sida loo tarbiyadeeyo iyo sida ma aragtay ilmaha loo diyaariyo waaya ilmihii marka waxaa la doonayaa inaad waqtiga u kala goysid waqti ma aragtay uu ilmihii ku ciyaaro markuu ilmihii ciyaaro ilmihii meeshii dhan buu isku dhex qasaya wixii dhan buu labayaa wixii dhan buu dee waa ilmo soomaa uu ciyaarayaa markuu ilmihii dhameeyo ciyaartiisii waxaad baraysaa sida alaabtii loo ururiyo kaale hooyo aynu ururinay mas ayaynu samaynay aynu meesha nadiifino meeshii baad ku guraysaa tooyada loogu talagalay in lagu guro ilmihii waa inaad abaabisaa doonaysa soomahood si fiican aad wuxu bartid waaya buugtii sidii oo kale wax kasta meeshoodii in la dhigo marka laga dhamaysto oo hawshii laga bogo waa muhiim jiddan ilmihii basar buu yeelanayaa basarkuna wax aada u muhiim ah waaya markaad saa samaysid maxaa la dhahayay ilmihii waxaad dhahaysaa waxaan adiga ayaa leh kan adigan kuu soo gaday adiga ayaa leh wuu garanayaa ilmuhu markuu 2-3 sano gaaro 4-5 sano ilmu wax kastuu fahmayaa marka stageka inaad kusoo bilowdid weeye si uu ilmihii ilaa halkaas ay wax walba ugu saxmaan ilmihii dee carruurta xanuunsanaysa ma aragtay ilaaha caafiyo taasi waa baab kale iyo sheeko kale laakiin anigu waxaan ka hadlayaa sida ma aragtay waxaan arkay un baan ka sheekaynayaa waayo waxaa la yidhi ceel ninkii maxaa la yidhi galay miyaa la yidhi ceel ninkii galay laga waraystaa qofku wuxuu arko un buu sheegi karayaa soo ma waaya si kastoy ahaato ilmihii markaad saa u bartid wixii inuu nadiifiyo markuu ilmihii burburiyo marka carruuro kale u yimaado inaan ma aragtay ilmuhuusan la dagaalin uusan qanqaniinin ama uusan xagxaganin haddii uu saa sameeyo ilmihii aad u yeedhid adigoo ilmihii garaacin oon far saarin adiga oo ma aragtay ilmihii aan dhibaato u geysan inaad si tartiiba aad ugu sharaxdo tiraahdid hooyo waxaan ma fiicna carruurta lama dilo waxaan lama dilo dadka lama qaniino waa ceeb sidan waa ilmihii inaad caanatay soo maha si uu u garto wixii uu sameeyey
inay qalad tahay. waayo ilmuhu marka uu ma aragtay maxaa la dhahaye wax wanaagsan sameeyo waa inaad ka farxisid oo tiraahdo wax wanaagsan baad samaysay, si fiican baad yeeshay, hadiyadan adiga ayaa leh, ood hadiyadii farta ilmihii ka saartid. wuu ku farxayaa wixii wanaagsanaana wuu wadayaa, wuu badinayaa, way waad ka farxisay soo ma. taasi waa wax aada u muhiima. ilmuhu markuu wax wanaagsan sameeyo in loo mahad celiyo, in lagu ammaano, in ma aragtay la tuso, la dareensiiyo wax wanaagsan inuu sameeyey, iyo in hadiyad weliba loogu daro. taasi waa wax aada u muhiima. dadkeenuna badidee ma yaqaanaan. maxaa la dhahayay ilmaha garaacista iyo waxyaabahaas program kale ayaan kaga hadli doonaa. caruurta ma aragtay dadka caruuraha dila ee masaakiinta ah, taasi waa jirad kale ayaan kusoo duubi doonaa insha allah. xagga laakiin tarbiyadda ayaan ka hadlayay, adigu ay tahay inaad ilmahaaga ku barbaarisid. ilmihii marka la isugu tago meelahan caruurta ku ciyaartee mar waad saaraysaa si ilmihii uu usoo ciyaaro, uu caruuro lamida usoo arko playgroundka. waad baraysaa waxan in la sheer gareeyo oo ma aragtay tooyada meesha yaalla iyo waxa meesha yaalla, qofka inaad la wadaagi karaysid, qofkan wixiisa inuu leeyahay uu ku ciyaari karayo laakiin ay tahay inuu celiyo, waxan isaga inuu leeyahay oo laakiin caruurta kale uu la sheer gareyn karo ay kula ciyaari karaan. waa inaad waxa ugu muhiimsan runtii waa inaad bartid weeyaan. iyo ilmuhu marka uu wax sameeyo, uu guriga mas sameeyo, inuu nadiifiyo, wax kasta meeshii loogu talagalay uu ku celiyo, oo ilmihiina ku ammaantid wax wanaagsan markuu sameeyo, markuu wax xun sameeyona aad ku canaanatid. waayo caruur badan ba waxaad arkaysaa caruuraha kale qaniinaya markay meel isugu yimaadaan, caruuraha kale xagxaganaya marka ma aragtay meel ay isugu yimaadaan, ilmihii aan waxba la sheer gareyn karaynin ama waxyaabo iska soo qaadanaya ooban la fahansiinba in waxa dadow waxa dadka kale uu leeyahay inaan la qaadan. waa ilmaha lagu soo tarbiyadaynba, wuu ku ooyayaa. ilmuhu markuu waxa ku ooyo hadduu wixiisa leeyahay isagaa leh, haddii ay dad kale leeyihiinna waxaan adigu hooya malihid baa la yidhaahdaa. waa ilmihii inaad bartid. waa ilmihii 5 sano markuu hadhowto iskuul soo fadhiisto, uu macallin iyo arday buuxdo meesha wiilalay gabdho ah ay soo fadhiistaan oo istaal eeg yihiin, waxaa la doonayaa inuu wixii caruurtii uu la wadaago la wada qaybsado. wixii marka ciyaartii ay dhammaato, wixii la ururiyo oo meel kasta lagu waxeeyo, inaan caruuraha la dilin, oon la isxagxagan, oon la dilin, oo aadan far saarin caruurta kale, ood ilmo edab la tahay, inaad wax maqashid ood meel fariisisid. ya markaas hadhowto way kuu fududaanaysaa haddii gurigii aad saas iskuul oo kale aad uga dhigtid oo ilmihii aad tarbiyadaysid. hadhowto markuu heer iskuul gaaro ay adiga ku caawinaysaa, oo dee waan lagu soo wacayn maalin kastoo dacwo taagan ayaadan arkaynin. waayo markii u horreysay ayaad ilmahan soo saxday soo maa. mahmaa baa jirtay, waxaa la yidhi ma aragtay geedku inta uu yar yahay ayaa habboon in ma aragtay la toosiyo. waayo qofku markuu yar yahay haddii dee qalad iyo sax ma aragtay aan la kala barin, dhibaatay noqonaysaa. hadhowta si uu u tooso wixii loo baray isagoo qof inuu caqliyeystay waa dhibaato. marka ilmuhu markuu yaryo maskaxdiisu fresh tahay, 2 sano ilaa 5 sano intuu ka gaaray, waa ilmuhu inta uu ugu fiican yahay caqligiisu uu bilaabmayo ayaa la baraa. waad aragteen. marka saas ayay ma aragtay aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. 14 minute bay maraysaa programkii uu yar dheeraaday xoogaa, sharaxaada ayaa badan. marka xaqiiqatan waa wax aada u muhiima inay hooyadu waqti ilmaha aad koolkoolisidna way fiican tahay inaad maaragtay ilmaha aad tustid. hooyooyin baa jira 24/7 ilmaha jecel in la koolkooliyo oo aan ilmaha yani waxba loo sheegin oo yani aan ilmaha wax la kala barin. hooyooyin badan baa jira oo haas ku dhaqma oo hadhowta dhibaato badan uga timaado. dad baad arkaysaa markaad nolosha tagtid caruuro ordayo dharkii iyo kabihii wixii intay isku dhex yaaciyaan, hooyadan dukaanka dhinacay ka adeeganayso. ya marka si ayan hawshaas oo dhan kuugu dhicin, ilmahaaga marka hore gurigaaga ku tarbiyadayso oo gurigaaga ilmahaaga ku ababi oo si wanaagsan u bar, si hadhowto uu markuu bulshada dhex galo uu la dhaqmi karayo. intaan ku kulmayno programkan ka xigi doona, waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.